gudoomiyaha komishanka qaranka ee mihinadlayaasha caafimaadka somaliland dr axmed xaashi oday iyo wafdii hogaaminayo oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada ceeri gabo ayaa maanta tababar ku saabsan tayeynta caafimaadka uu socon doona muddo 4 cisha magaalada ceeri gabo uga furay badiba baxda mihinadlayaasha caafimaadka ee gobolka sanaaga waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceeri gabo iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dr axmed xaashi oday gudoomiyaha komishanka qaranka ee mihinadlayaasha caafimaadka somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda caafimaadka mihinadla caafimaadka markii la sameeyey wax baahi way noqoto baarkay maanta ceeri gaabo waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo gobolka sanaag imise dhakhtar baa ka diiwaangashan amba imise neers baa ka diiwaangashan inaan laba helaynba amba mid xagga hargeysa yimidoo isdiiwaangelin la arkayo jaamicadaha lagu soo saaro lagu tababaro mihinadlayaasha caafimaadka inay hubiso inay heerkii loo baahnaa iyo standardkii loo baahnaa ay dadka ku barbaarinayaan oo u dhigayaan marka taasi waxay keenaysaa in la helo dad tayo leh oo dadkii hadhow u adeega sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka sanaag iyo saciid maxamuud ismaaciil oo ka tirsan madax dhaqameedka gobolka intii aan siriminaar arkayay kan maanta odalo inoo qabatay kubashanka qaranku baaris leehay baa ugu fiicano waxaanaan horey u maqli jirin bay inoo sheegeen oo ah in la torakoobo dadkan caafimaadka waxaana leenahay bahda caafimaadkii halka fadhida aan laga faa'iidaysto aana la dhaqan gelin gabagabadii kulankaasina waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin tiimbaro iyo maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur waxaan leenahay inta dadka halka joogay imika oo bahda caafimaadka ah aada iyo aada waxaan codsanayaa inay nooga faa'iidaysaan dhabarka casho siminaarka laydin siiyo dadkeennana waxaan fili doonaa insha allah waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad ka faa'iidaysataan taas inaad sidii ugu naxariista badan waynu qofku qof naxariis badan noqdaa si laakiin hadduu gasariilo oo qof gasaara iska noqdo dee hilbilo oo kale ah iyo laftooda khatarta kale leedahay qof dadka qofka beshankii psychologically wuu bogsanayaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo